dopo l'ho dorto in me certo corso con la bosca se la bosca la magava ma quale magava il gruppo di sto bosca fauto da hisbi che la sotto i comitai ora grazie e da sahihdi sa sale ula hai wax i'tibar sharciyada haweerate sida u qoreydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan ku jifulineed si aan ahayn bay u qorayd waxaan jeclahay halka ka caddeeyo taa wax mugsi dheeraan maayo mar hadday tahay farxabashi iyo waxaal xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin wax mugsi dheeraan maayo taa waxaan jeclahay halka inaan ka caddeeyo gudoomiye jaamac shabeel ayaa sheegay inaanu jirin khilaaf dhex yaala xisbiga kulmiye iyo isaga balse waxa uu sheegay in madaxweynaha somalilan ay isku khilaafsan yihiin xeerka kufsiga oo uu sheegay in madaxweynaha somalilan uu doonayo inuu xeerkaasi meel maro balse uu isagu diidan yahay jaamac khilaafkan ciddow lasoo kala dhex galay xisbiga maaha waa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay waxaa ogtiin ilaa maanta ilaa maalintii hore laga hadlay madaxweynuhu mar kule buu caddaynin mowqifkiisa mar kule kabuu hadal xeerka xeerka waxaa la faafaafintiisu ay soo baxday kowdii bishii sebtembar ee iminka dhammaatay siduu sharcigu dhigayana soddon cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa markay soddonkaa cisho dhammaadaan xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa taa macnaheedu waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal maanta waa dhaqangal inkastoo nin garanayn cidda lagu xukumayo haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas arbush madow bay waraaqdani ahayd maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu waxaa leeyahay xeerka wax kastoo dhacayaba xeerka ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama harayo madaxweynahana waxaa la soo jeedinayaa madaxweynu u caddee ummadda mowqifkaaga ku dhiiro maxaad u gabanaysaa maxaad marba usoo diray ugusoo gabanaysaa buul yaro buul huguriya wacda mowqifkaaga xeerkani waa xaaraan waa sharci darro dastoorku waxaa gudub ku yahay diinta islaamku waxaad gudub ku yahay wax la aqbali karo oo la qaadan karo maaha waxaan idin sheegayaa garaya qaar maxamed xasan jicsan oo ahaa maalintii horeynu ka hadlaynay garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday telefoon baa loogu soo hanjabay afar nin baa loogu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo hargeysa jooga kabayr baa lagu yidhi arrimahayga maxaa arrimahayga keliya haddii kale waad ka shalayn doontaa wuu ii sheegay waxaa ku yidhi ha u joojin wuxuu samaynaya gaalka iyo waxa la socda ha sameeyaane ha u joojin maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hajabay gariiqaanka inaan laga hadhin xeerkii inaanay gaal xeerkii ka hadhin la doonayo xeerkii in la fuliyo sidiisa loo fuliyo waxaa laisku haynaa waxa weeye waa diintii islaamka waa shareecadii islaamka ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah ma aha dana gaara ma aha wax kale oo naga dhexeeya aniga iyo madaxweynu ma jiraan waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqangeliyey ayaan horena uga horim imikalaan hortaagna oo aanan ogolayn awooddayda markay dhaafto suuratu nuur iyo madaxweynahan isku eegaya suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa suuratu nuur iyo madaxweynahan isku eegaya baa halka iskala soo dhacaan
سورة النور مع سورة كهل كري وايو وسورة كفلان اتكستو حد قدتا واي إلهي هذا الكيسي وي إلهينا عدون كستا وكفلية عدون كستا وكفلية إلهينا وحن شيقي يا أمدا وحل وضع وحن حسب يجي لو قليل يو مشكلة دا وحن خلاف كل شيء يو هلا حسب كل مياس خلاف سر وربعين تهداتي إما كبار مقلسة حسب كل مية لا إلى أويس خلاف سر ما تجي لها ويراتي ومدحتو يضع رنتن مدحتو يضع كسعوتا حير كاسي كسلة هاي ودينتي إسلام كوحان سكواي سنة وحال سكواي سنة قال الله يقال الضاقوت أي سكواي سنة بدحتو يدي تبولد سومالا وأيندر ومضي دورتي يلوتي ديو انتو قال الله كتب قال الضاقوت وأيندر وحنا نسارين تاني فوضى لنا عشر عيا فوضى لنا عشر عيا إلا قلبنا لسي جامع إسماعيل عيقى جامع الشبيل أيا لنا عكلا وحاو فرينو دري قولها دحي حسبقا كل مية يساقوه باقي إن أي بدباديان حسبقا كل مية أو شيقي إنو هدد تاقي ياي ميل حساسيا فوضى الله ورقدان كميد باي هاي ستوركي حسبقا كميد ستوريك تبوليد الصومالي هو كميد وحنال كنقو باقيا حبنا قولا نحن حس بي كل مية إلا ما أنت السبت لها يسوس عطيها دي الله الله وين أقبله إلا يسوقي ما دار حرمت نحن حس بي كل مية إما قال ذهر كيسا يسوقي ما دار إيجا أود لي وهي أدوس الرئيس حس بي إتكستوكو قفت حيرك iyo barnaamijka xisbigaana golaha dhaxa awood u leh wax ka qabashadeed sidaa